15 Luulyo 2020 bal ka waran haddii taleefankaaga soo dhaco laguna sheego in Elon Musk uu rabo inuu laba jibaaro hantidaada siiba haddii aad haysato Bitcoin 60 ilbiriqsi kadibna mar kale Obama, Apple, xitaa Kanye West ayaa isla ballanqaadkaas oo kale ku sameeyay. Twitter ayaa la jabsaday. Wararka ugu waaweyn adduunka ayaa si guud u tilmaamaya khiyaanooyinkan. dir $1,000 oo hel $2,000 10 daqiiqo gudaheed. $118,000 ayaa lagu shubtay hal waalid ama koonto. Laakiin waxaas oo dhan ma ahayn weerar ay fuliyeen Ruushka, Shiinaha amba hay-ada sirdoon kuwooda ugu sareeya. Saaxiibayaal, waxaan oo dhan ee aan tilmaamayno waxaa ka dambeeyay hal wiil oo da'diisu tahay 17 jir kuna sugan Florida. Howlgalkan ayuu ka fuliyay taleefankiisa iyo laptopkiisa. Saaxiibayaal, haddaba sidee bay ugu suura gashay inuu jabsado difaacyada adag ee Twitter? Waa platformka keliya ee ilaaliya quwadaha wararka caalamka. Sidee hal boost oo Twitter ah u sababay saameyn dhaqaale oo gebi ahaanba dunida oo dhan ah? Sheekadani waxay ka bilaabanaysaa saaxiibayaal xeebta qorxeed ee Spain sanadkii 2020. Joseph O'Connor oo barihiisa online-ka loogu yaqaan Black Walk Joe waa wiil dhalinyaro ah oo British ah oo xilliga xayiraadda COVID-19 qaadanaya magaalada dalxiiska ee ku taal Costa del Sol. Connor ma ahayn qof bilaa camal ah. Inta ugu badan dhalinyaronimadiisa wuxuu ku dhex jiray foorumyada OG users. Markii uu jirsaday 19 waxa uu durba yeeshay magaca ugu baxay weerarada dhagarta ay u fulin jiray. Bulshadu waxay ugu yeertay OG, waana qof waalan oo aanan ka nixin xabsiyada, waana qof ku dheereeya helidda magacyada ganacsiga ee gaagaaban sida Twitter iyo Instagram, isagoo taasna uga faa'iideysan doona inuu sii iibiyo magacyadaas. Warka intaas kuma eka saaxiibayaal. Horaantii 2019 wiilkan waxa uu helay xeelad uu ku xado lambarada taleefanada. Waxaa loo yaqaanaa SIM swapping. xeeladan awgeed Joe ma ahayn keliya inuu xado magacyada gaagaaban, balse wuxuu xitaa geli jiray akoonada bangiyada iyo waalidyada lacagaha dijitaalka ee lambaradaasi la xiriira. Mid ka mid ah weeraradiisa, isaga iyo kooxiis waxay xadeen ku dhawaad $794,000 oo ah lacag crypto ah, iyagoo adeegsanaya SIM swapping si ay u beegsadaan madaxda shirkadaha. Lacagtan ayaa la marsiiyay silsilado kala duwan oo crypto ah, qaarna waxay si toos ah ugu dhaceen akoonadiisa. Guul kasta uu gaaro waxay ku sii beertaa rabitaankiisa inuu gaaro qaniinyo ka weyntan. Balse Joseph xitaa uma socda lacag oo keliya, wuxuu raadinayaa magac iyo muuqaal. Foorumyadiisa wuxuu ku faani jiray magaca Black Walk Joe, wuxuuna caan ku yahay inuu dadka dhibo oo ka dhigto waxyaabo isku maaweeliyo. Asagii kooxdiisa kama joogsan inay faafiyaan xogta shakhsiyadeed iyagoo ka iibsanaya dadka kale amba xitaa u diraan booliis hubeysan guryaha dadka, iyagoo sameynaya weeraro loo yaqaan swearing. Haddii aan idin sharxo saaxiibayaal, swearingku waa hab marin habaabin. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu sameysanayaa lambar mithaal u ah lambar guri kale, kadibna wuxuu wacayaa booliiska isagoo u sheegaya inuu dhib haysto ama xitaa iska dhigaya inuu ku jiro guriga qof hubeysan oo dilgeysan raba. Booliiskuna waxay arkaan keliya lambarka fiiga ah ee tooska uga imaanaya gurigaas. Kadibna booliiska oo hubeysan ayaa gurigaas si dhaqsa xoog leh ugu geli doona. Dabcan waxba kama jiraan, waa guri nabad ah. Sidaas ayaa swearing loo yaqaan. Wuxuu xaday saaxiibayaal crypto, wuxuu su'aadgareeyay dad caan ah, wuxuu sameeyay waxyaabo badan oo kala duwan. Haddaba saaxiibayaal, maxaa kale oo u harsan ninkan oo u raba inuu u caddeeyo caalamka? Xaalad kale, kooxdiisu waxay haggareeyeen Snapchat-ka gabar caan ah, waxayna heleen sawiradeeda. Qaar ka mid ah sawiradaas laga yaabay inaysan qurux badnayn. Waxay ku hanjabeen inay faafinayaan sawiradeeda, micnaha waan ku soo qarxinaynaa haddii aadan inoo sameynin waxyaabaha aan kaa rabno. Bal maxay tahay waxyaabaha ay ka rabaan? Dhowr waxyaabood ay koley sheegeen, balse waxaa ugu muhiimsan inay dhalinyaradaas ku jira hacking-ka ay kor u qaado magacyadooda maadaama iyadu caan tahay. Dabcanna way awooday. Joseph Connor wuxuu u arkay dhammaan ficiladan awood iyo kibir. Sanadkii 2020 isagoo iska fadhiya xeebta Spain, isagoo geystay dambiyo badan, Joseph wuxuu doonayay inuu sameeyo ficil madax loola qabsan doono, si weynna loo hadalhayn doono. Waxaa u muuqatay fursad dahabi ah oo ku aadan Twitter. Wuxuu arkay shaqaalaha Twitter ama X sida hadda loo yaqaan inay yihiin kuwan aad ugu fogeen shaqada xagga amniga, waa dad hurda dhanka amniga. Laakiin dabcan ma suurtagal ba in wiil dhalinyaro ah uu si buuxda u jabsado Twitter, shirkadda wararka dunida? Luulyo 2020 sida ay shirkado badanba sameeyeen, Twitter waxay u wareegtay hab shaqo guri ah sabab la xiriira faafitaanka COVID-19. Shaqaalaha ayaa ku shaqayn doona guryahooda iyagoo isticmaalaya VPN, waxayna ku xiriiri doonaan dhammaantood shaqaalaha barnaamijkan Slack wax loo yaqaan.
Slaggu waa nidaam ay iskula xiriiraan shirkadaha, laakiin ninkan bulshada dhexdeeda looga yaqaan BlackRock Joe waxay ula dhigantaa inuu u furmay albaab muhiim u ah. Wuxuu maqlay warar hoose oo sheegaya in hacker kale oo ku magac dheeraa Koch uu sheegay inuu helay hab lagu geli karo aaladda Twitter amba X. Waxaan isfahamsiinaynaa erey ahaan waxa uu la micno yahay OG users. Waa platform ama waa mareeg lagu baahiyo qoraalada iyo lagu kala iibsado akoonyada social media. Sida haddii aad u baahato oo kale ciwaan TikTok ah ama xitaa aad u baahato username caan ah, halkaas ayaad ka iibsan kartaa si fudud. Haddaba saaxiibayaal, sida lagu sheegay forumka OG users, aaladaha maamulka Twitter mararka qaarkood waxaa loogu yeeraa good mode. Waxaad awood u leedahay inaad ka gudubto dhammaan difaacyada akoon kasta. Gabaran waxaad bedeli kartaa email kasta, password kasta, ama waxaad tweet gareyn kartaa, waxaad post gareyn kartaa, ama aad la xiriiri kartaa qof kasta oo leh platformkan. Tani waa golden ticket ama waa ticketkii dahabiga ahaa. Joe wuxuu go'aansaday inuu helo nidaamkan. Asaga iyo qaar ka mid ah saaxiibadiisa waxay bilaabeen inay dhaqangeliyaan qorshahooda. Markii hore waxay bilaabeen ugaarsi. Waxay rabeen inay helaan username iyo password shaqaale ka mid ah Twitter-ka. Waxay ka raadraaceen habka caanka ah ee LinkedIn shaqaalaha Twitter si ay u ogaadaan kuwa ay u badan tahay inay galaan aaladda maamulkeeda. Waxaan ka wadnaa waxaa muhiim u ah iyaga inay helaan shaqaale awooda inuu toos u galo gudaha maamulka aaladdan. Waxay sidoo kale barteen nidaamyada gudaha ee Twitter-ka. Mid ka mid ah waxyaabaha ay hackersku ku sameeyeen waa inay iska wareysteen xogaha inta aynan howlgelin. Kadibna waxay isku ekeysiyeen qaybta caawinta farsamada ama waxa loo yaqaan IT support ee ka socda Twitter. Markaasay bilaabeen inay si toos ah u wacaan shaqaalaha iyagoo u sheegaya inay yihiin IT support. Kadibna telefonkoodii ayaa soo dhacay. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa qabtay cod degdeg ah ayuuna ku yiri, "Hello, waa John ka socda Twitter IT. Waxaan ka xumahay inaan ku mashquuliyo maadaama ay tahay Sabti, maalintii fasaxaaga, balse waxaa jirta xaalad degdeg ah oo dhinaca amniga ah. Maadaama qof walba gurigiisa ku shaqeynayo, waxaan kuu xiraynaa xiriir cusub oo VPN ah. Fadlan si degdeg ah u gal halkan, dabcan waa linki, si aan u xaqiijino aqoonsigaaga." Habka codka, isticmaalka ereyada gaarka ah ee lagu adeegsado gudaha shirkadda, iyo xitaa lambar muujinaya inuu yahay midka shirkadda. Wax walba waxay ahaayeen wax sax ah oo aad loo qorsheeyey, waana wax qancin kara qof kastoo ka mid ah shaqaalaha, ilaa heer in dhowr shaqaale ay ku dhacaan dabinkan. Waxayna kujiyeen linkigii loo soo diray, kaasoo been abuur ahaa oo la mid ahaa bogga rasmiga ah ee gelitaanka VPN-ka ee Twitter-ka. Halkaas ayay u isticmaaleen magacyadoodii iyo passwordkoodii sirta ahaa. Boom, waa lala wareegay. Kooxda Joe waxay si toos ah ula socdaan dhacdada iyagoo ay u muuqato dashboard-kooda. Waxayna toos u daawanayaan xogaha ay soo gelinayaan shaqaalaha, wayna heli karaan waxa ay rabaan si ay uga gudbaan two-factor authentication-ka. Waxay si dhaqsi ah xogtan u geliyeen VPN-ka dhabta ah ee Twitter, waxayna shaqaalaha u direen codsi inay u sheegaan lambarka xaqiijinta. Dabcan shaqaalaha oo aanan wax shaki ah qabin waxay u sheegeen lambaradii xaqiijinta ee two-factor-ka ee uu u baahan yahay ninkan sheeganaya inuu yahay IT support. Taasina waa furaha weerarkan. In yar kadib, kooxdan hackerska ah waxay si buuxda ula wareegeen mareegta ama gudaha Twitter. Dabcan waa khiyaano toos ah. Waxay baarayaan admin panelka gudaha Twitter. Waa sidii in koox dhan ay la wareegeen boqortooyo. Waxay hadda kadib awoodaan inay bedelaan password-yada ama email-yada akoon kasta si sahlan. Way ogaadeen in admin panelku uu shaqeynayo iyaga. Su'aasha kaliya ee harsan, ma weerarayaan magacyada ugu waaweyn dunida? Markii hore waxay isku dayeen inay ku hoos dhuuntaan oo cidna aysan dareemin. Intaa kadibna waxay beegsadeen akoono yaryar oo ay magacyada u fiiriyeen, sida akoonada leh halka xaraf, kuwaas oo ah hanti qaali ah oo lagu kala iibsado forumyada sida OG userska. Intaas kadib saaxiibayaal, weeraryahanadu waxay u jeesteen dhinac kale. Waxay bartilmaameedsadeen akoonada la xiriira lacagaha cryptocurrency-ga. Qiyaastii 2 saac habeenimo 15 Luulyo, bogga Twitter ee shirkadaha waaweyn sida Coinbase, CoinDesk iyo Binance ayaa si lama filaan ah u soo boostigareeyay fariimo ku saabsan hadiyad Bitcoin ah, laakiin weli wax dhibaato ah lama kulmin Twitter. Kooxda amniga Twitter-na weli ma aysan faragelin oo ma dareemin wax khaldan. BlackRock Joe wuxuu hadda diyaar u yahay inuu bilaabo weerarkii ugu weynaa. Targetka xiga waa akoontiyada sida Elon Musk, Obama, Apple. Haddii qorshihii hore shaqayn waayey,
talokani ma shaqayn doonaa 17 daqiiqo kadib isla habeenkii 2 saac iyo 17 daqiiqo habeennimo 15 luulyo 2020 iyadoo aan wax digniin ah jirin akoonkii Twitter ee Elon Musk ayaa diray boosti u qoran habkan: waxaan dareemayaa mahadnaq bulshadeed cid kasta oo Bitcoin u dirta ciwaankayga 30 daqiiqo gudahood waan u laba jibaari doonaa. daqiiqada gudahoodna fariin la mid ah waxay ka soo muuqdeen isla akoonkii Bill Gates, Kanye West, Jeff Bezos. Wararka ayaa ku fiday markaa baraha bulshada, qof walba wuu la yaaban yahay waxa qaldan, waxaan maruun mise waa kaftan si loo sheego la garan waa. Akoonka Barack Obama wuxuu soo boostigareeyay asna fariin samafal ah isagoo xusay inuu caawinayo bulshada xilliyada COVID-19. haddii aad Bitcoin u dirtaan waalidkan waxaan kuu soo celin doonaa laba jibaar. xitaa Joe Biden kama badbaadin arrinkan oo markaas ololihiisa madaxweynenimo ku jiray, isna wuxuu diray fariin la mid ah. xitaa akoonka rasmiga ah ee Apple oo aanan weligiis hore usoo boostigareyn wuxuu tilmaamay inuu bulshadu u sameynayo Bitcoin multiplier. ugu dambeyn 45 akoon ayaa la xaqiijiyey oo leh dhammaantooda blue tick. waxay direen fariimo isku mid ah kuwaasoo gaaraya malaayiin qof waqti kooban gudaheed. waa fowdo. dabcan isticmaalayaasha Twitter ee caalamka oo dhan way yaaban yihiin. ma khiyaano? ma shakhsiyaadkan caanimaraadis may ka tahay mise Twitter laftiisa ayaaba la jabsaday? jahwareer iyo amakaag ayaa meeshan ka dhacay. dadka qaar kuwa hunguri weyn ayaa ku jira oo rajeynaya inay helaan wax weyn. waxay bilaabeen inay Bitcoin u diraan ciwaanadii la sheegay. ugu dambeyn haddii Elon Musk ballanqaadayo inuu labanlaabayo lacagtaada, taageerayaal badan ma rabaan inay seegaan fursadan. kadib maxaa dhacay? dadkii waxay bilaabeen inay kista u diraan akoonadaas. waalidyada Bitcoin wuxuu bilaabay inuu buuxsamo 10,000, 20,000 ama 50 lacagood oo kala duwan. in daqiiqo gudaheed in ka badan 320 lacag ayaa la dhigay oo qiimo ahaan gaaraysa in ka badan $110,000 oo dollar. guud ahaan lacagta la khiyaanay waxay gaartay markii la isku dardaray qiyaasii $118,000 oo dollar wax ka yar saacad gudaheed. dabcan waxyaabihii ay iyagu sheegayeen ma ahayn mid soo jiidan karta bilyaneerada, laakiin waa khasaare weyn oo ku dhacay dad iska caadiya normal ah oo aanan taajiriin ahayn oo lagu qiyaamay ballanqaad been abuur ah iyagoo adeegsanaya magaca Obama. ka waran haddii ay soo boostigareyn lahaayeen weerar gantaal? aan si kalu dhahno midkii Trump oo xilligaas hayay xilka madaxweynenimo. bal ka waran haddii uu ku dhawaaqi lahaa dagaal nukliyeer. dabcan arrintu sidan way ka cuslaan lahayd walow ay jireen team control. wariyaa imtixaankan oo kale arki jiray bay yiraahdaan Soomaalidu. dabcan waxaan imise daqiiqo ayaa ka harsan inay Twitter si buuxda u damiso oo ay hurdadu ka toosaan.